السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أصحاب تدمان ملك استوى جوكتان وإذن سلامي مالمهان مسوقلين لايفكا أما ما بدنين فيسبوكا مشغولي هذه أسبابي جرى درتيد waxaa hadda xoogaa isoo kiciyay arinta ka dhacday beled xaawo ama buula xaawo qofas u yaqaan beled xaawo waa meel aan aqaano waa dhulka Soomaaliyeed oo aan jeclahay dhamaantiisba oo aan maray oo aan seexday oo wax ka cunay oo wax ka qabtay oo wax ka dhisay waxaan xusuustaa habeen aan maray luuq iyo buula xaawo inta u dhaxaysa gaarigu intuu dhiiqa naga galay aan habeenkii beled xaawo meel dhex u dhow sidaan u lugeynaynay roobna nagu daayay oo annagoo ka nimi furitaanka macadkii ducaadda rag badan oo ka baxay ama ka qalin jabiyey waxaa laga yaabaa adduunka daafihiisa inay joogaan oo ka dhegaysanayaan ama ay gedaba joogaan marka waa dhulka taqaanaa kaaga dhow dhulka kale arinta xalay ka dhacday oo dagaalka ah awalan waxaan jeclahay horta inaan u tacsiyeeyo Soomaali oo dhan gaar ahaan dadkii wax ku yeeloobay Soomaaliyeed ee muslimiinta ahaa ayaan u tacsiyeenayaa waliba waxa la ii sheegay markii aan la hadlay goobaha wax ka dhaceen qoys madfac ku soo dhacay dadkii weerarka ahaa ay soo rideen ku habsaday madfac hoobiyaha ku habsaday loo meel deyin 5 caruur ah baa ku dhintay nin shantiisii caruurta ahayd xaaskiina waxaa la yiri koomay ku jirtaa koomo ilaahay subxaanahu wa tacaala musiibadiisa ربي سبحانه وتعالى وحكى خير بدن هو بدلو إلهنا سبحانه وتعالى سمري إيمان هسي إسقي أنت الصوماليات بوضد كليتين وحكى له طول إيش شيء لأن يرد الله صو خلدي أو دولان كسوق هذي قرادة وير كايد صومالي بيكسو دولين وصومالي كدوليسة وأيان درو dhulkoodii lagu soo diray qarankoodii iyo calankoodii iyo dhulkoodii ku soo duulaya kadibna waxa la ii sheegay goob kaliya in 17 taqriiban wax ku dhow laga helay oo ku dhintay dhalinyaradaas la soo khalday way nimanka soo diray ama dadka soo diray oo iyagu gadaal u fadhiya ama Nairobi ha fadhiyaan ama Mandera ha fadhiyaan ama meel kale ha fadhiyaan ama Kismaayo ha fadhiyaan كل اسمه ويدينيان عروض تاس دمانيس يدد كان دمانية يكون دمانية حابي ويهنا اختوضا وحابو وهي وحكم مقان هو لقد دعي جيل ياري يلا يحولو يدهب لقد دعي مجران نمانكا وحصود دريا أما دولانكا صود دريا دادكا عرورتي سنة وحي دب وشوبان ميالان ولقد قاتي مجرتو لكن وحوي ظلمي صعودهم بي كم يتهايو الصومالي أيان درادة هايستا إن bahasha sanamka ay qabyaalada la yiraahdo ilaa isugu soo dhunto oo nin walba oo doonaya inuu dadka ku awrkacsado ama danihiisa ku gaaro uu maaragtay adeegsado marka dhalinyaradaas maxay ku dhinteen maxay u dhimanayeen maxay u dagaalamayeen يوم القيامة iyaga ka jawaabi doona adduunkana hadii xisaab timaado way ka jawaabi doonaan waxaan rajaynayaa ilaahay subxaanahu wa ta'ala inuu xisaabta adduunka iyo tan aakhira labadaba isugu daro waan ilaahay ka bari oo adduunkana aanay maxkamadeeda iyo xisaabteeda ka fakan tii aakhira waaba u dambaysaa marka dhammaan dadkaas oo dhan tacsiib ay mudan yihiin dadka caruurtoodu saa ay ugu dhinteen waxa kale oo tacsiib mudan Soomaalida arrimahaas oo kale taageerayo qabyaalad ku taageeraya iyaga laftigoodu dad nool maaha waa dad dhintay Soomaali qabiil baa dilay Soomaali qabiil baa baabi'iyay Soomaali qabiil baa qarannimadeedii dumiyay Soomaali qabiil baa calankeedu hoos u dhigay Soomaali adduunka waxa ka reebay qabyaalad baa ka reebtay Soomaali adduunka waxay halka la taalo meesha ay taalo maanta qabyaalada weeye iyo waa reer hebel iyo ninkan waa reer hebel hadduu adduunka rogayo waa reer hebel hadduu maaragtay qaran duminayo waa reer hebel hadduu dawladnimo baabi'inayo waa reer hebel hadduu wax dhacayo waa reer hebel hadduu wax dilayo waa reer hebel
intaasaynu adduunka ka naqaan adduunkana intaasaynu kaga harnay adduunkana maanta inta uu inagu qadarin lahayahay inoola yaaban yahay 30 iyo dhowr sano inoola yaaban yahay waa intaas wax kale to oo haba yaraatay la inoogu abtiriyo ma jirto dadnimadeennii bay baabi'isay diinteennii bay baabi'isay yani sharafteenii bay baabi'isay wax walba oo aynu lahayn oo Soomaaliya lahayd Soomaali dadnimay leedahay Soomaali waxay leedahay dhul bay leedahay Soomaali qaran bay leedahay Soomaali af bay leedahay Soomaali sharaf bay leedahay waxa soo dhan waxa isku fuuqsaday oo baabi'iyay oo aynu ku baabi'inay ku aasnay reer qabyaladeed waa reer hebel ninkaan wuxuu doona ha sameeyo ha dumiyo ha duulo ha dilo ha baabi'iyo ha burburiyo ya waa reer hebel maxaa dhacay hadda duulaankan ninka ka dambeeya maaragtay soo abaabulay Cabdirashiid Jalan ama Jubbaland badeh maaragtay maamulkeeda dheh oo iyagu maaragtay meesha ku dagaalamayo dheh waxbaana la ka dhacay ama gobol baana la ka dhacay maxaa ka maqan maxay ku gabanayaan yaa difaacaya yaa la socdaa qabiil baa la socdaa qabiilkaas difaacaya tacsibu mudan yahay waayo ma noola isagii baa caruurtoodii caawa la aasay maxay ku dhinteen isma weydiinayo waa nin reer hebel kaliya buu isma weydiinayaan dhalinyarada la jifa ninka soo diraya ciidankan dadkoodu ma weydiin karaan maanta war dhalinyaradayadii maxay u dhinteen 18 dhalinyaro ama 20 dhalinyaro ah meel ku dhintay maxay ku dhinteen leesma weydiinayo laakiin walaalayaal waxaan rabaa inaan xasuusiyo Soomaaliye Ilaahay subhanahu wa ta'ala suuratu Hud oo nabigu calayhi salaatu salaam uu yiri waa suurada yani timaha ay cadaysay madaxa ay cadaysay ayaa Ilaahay subhanahu wa ta'ala wuxuu kaga sheekayay ummado badan sababta loogu cibro qaadan waayay Ilaahay wuxuu ka sheekayay ummado badan qowm Nuux Hud Salih Lut Shu'ayb qowm Musa 6 ummadood buu ka sheekayay markuu Ilaahay soo dhameeyay qisooyinkoodii iyo meeshay ku ciribtooda ku dambeysay ayuu Ilaahay subhanahu wa ta'ala wuxuu yiri tilka alqura naqussu alayka tilka min anba'i alqura naqussuhu alayk tilka min anba'i alqura taasoo waa qisooyinkii ummadaha oo aanu idin sheegayno idin cadeeno naqussuhu alayk minha qa'imun wa hasid wama dhalamnahum walakin dhalamu anfusahum hadalka uu fiirso maxay ku halaagsameen maxay ku cirib go'een maxaa qaar lagu jacad ugu dhacday waxa weeye wama dhalamnahum walakin dhalamu anfusahum waxa kamid ah qolada u dambeysay qisadooda haddana ee qowm fir'aun Ilaahay subhanahu wa ta'ala wuxuu walaqad arsalna Musa biaayatina wa sultanin mubin waxaanu soo dirnay Musa alayhi salam aayadaha yagi baan la soo dirnay xujjan la soo dirnay ila fir'auna wa mala'ihi fir'aun iyo qowmkiisii iyo madaxdii jamaamirta ahayd reerkiisa ahayd iyo nabadoonadiisii ayaan u soo dirnay fattaba'u amra fir'aun wama amru fir'auna birrashid Ilaahay subhanahu wa ta'ala marka diritaankii wuxuu yiri way kala doorteen nabi Musa la idin soo diray fir'aunna waa kan wuxuu leeyahay ana meesha ka taliya oo ka ilaah waxay doorteen fattaba'u amra fir'aun dadkii waxay doorteen nabigii hortaagan oo la hadlaaya nabi Muuse oo wacdinaya bay waxay doorteen inay fir'aun raacaan fir'aun bay shacabkaasu raaceen ummadaasu fir'aun bay raaceen dadka laga hadlayo waa qowm fir'aun qowmkii way ummadii way raaceen fir'aun bay raaceen arinkiisa wama amru fir'auna birrashid buu yiri Ilaahay subhanahu wa ta'ala talada fir'aun iyo arinkiisuna mid toosan maaha waa mid lagu hoogo waa mid lagu baabao fir'aun wuxuu u taagan yahay mid kasta oo ummadiisa lumiya mid kasta oo qabiilkiisa ku beer la xawsada oo meel xun u horseeda buu u taagan yahay faraacinadu way badan yihiin marka jamcu fir'aun faraacino way badan yihiin way tiro badan yihiin meel kasteena ka soo baxayaan culimaduna tafsiirka waxay ku sheegaan qof kasta oo Ilaahay subhanahu wa ta'ala wadadiisa si cad uga leexda nooc fir'aannimo ah baa ku jirta marka fir'aannadu waa badan yihiin waxaana laga yaabaa qabiil walba
قبيل والبوح لمناي مد فرعون أبا لمناي مد فرعون لمدا فرعون وكلاتا أو عمل كشبه أو هوش كشبه أو يرى هذا أنا تلادي دينهاي أنا يدين صدعيني أنا شرفتينهاي رير هبل ماشى وكو هوجين دنتودي أنا وضع رير هبل ماشى ولقو قورصدي رير هبل ماشى وحودي بالجلتجي رير هبل ماشى أرنتودي أي تالو ما أنت أرن حق معها وحي مدنايين مهلين يا أنا صدعيناي أنا جاي رج إلى مذا صدعيناي إذن كحوج يسي لأن يردنا يسي العكتنا يسي وفرعون فرعون وحا فرعون نضي إلى بليهين كتوسنا النبي عليه الصلاة والسلام وحيري أبو جهل أو قريش إن بدني لسعتي أو بدر كهوكتي قال دي عرك الوري دي فرعون هذه الأمة وفرعون كي أمضان فرعون كي أمضان مركب فرعنا ذو البرين إلهي سبحانه وتعالى أرن كود ساسو بياني وعدنا إلهي مظلومين سومالي أيان درلا هيستا إن وضع هيستا إن قردن إن هيستا أو قحوتي إن قدكتي أو دولك إن دالسي أو بضاها إن قطورتي وفرعون كاسو ميرون واي فرعون كاسو ميرون تصالي أقاتمان بلد حاو هدي حكم كذا للربو محمد دافع إيو دقال إيو هبين مر لوغو سؤاليا ما لغا هضلو ما دانت هذا لشيكتو ما ودفع عن لغو راديو ما دورشان لغو راديو إيو ودد توصن ما حق للدلبضو ما لغا شورو ما لغا هضلو maxaa dhacay dhiigan dadkaanu maxay yihiin waxay ku tusinaysaa dadka faraacinada ah ee Soomaaliya aniga wax badan aan ka hadlo siyaasadeeda dadka ku jida ee wax oo ku jira anigoon cidna kala saarin oo cidna kala soocin waxaan ku sheegay inay intooda badan ilaa man raxim Allah aanay ka fikirin ummad iyo dal iyo dad aanay ka fikirin وادنا أكتين وواحد بدن بان هالكان أما الدولة ده هالنقطة أما معارض كده هالنقطة عن هالكان دمان تود أوجديه عن دليش أوجديه ولينا وأوجدنا يا وانا كنت هاجنا سوانا سلا إيه إلى مقطوي وأنا أركو حقا أنا أركو أما الدولة هالنقدان أما هالنقدان معارض مركا إلهي سبحانه وتعالى وحليه وكذلك نفصل الآيات ولتستبين السبيل المجرمين ومضي هاي سوماليات إلهي دادك مجرمين تاهين عدنا كفكرين ودنتو ذا ما هنا وحكا أن كفكرين دنتو ذا قارك ما هنا وحكا كفكرين إلهي والنوع الدي أما جاقا هدونان أما مدحوين هدونان أما وزير هدونان أما وحكا هدونان إلهي وعدي سبيل المجرمين نفصل الآيات آياتها إيو حجوينك إيو علامتها وحان أعدينا وحوية إني عداته دادك مجرمين تاني عدنا كفكرين دانتو دقارك أهمويان عدك كفكرين ودادو سيو عداته ودادو وي عداتي هدنا ولا دبر علينا سومالي دانا وي دبر علينا مد والبا قبيل كيسو دبر علينا مد مجرمة وقبيل كيس أهبو دبر علينا مد والبا مصيبة تاسي إنو قد عيسى إنغو دن بين ساقيسا عرورتي حاقيسا دمركي حاقيسا odayaashay xaaqaysa inagoo dhan bayna xaaqaysaa way afar aayadood oo ilaahay aayadaha walaalayaalow ya ilaahay aayadaha uu ku cadeynayo Soomaali u cadeeyay baan afar aayadood baan ka soo qaaday ilaahay subhanahu wa ta'ala wuxuu leeyahay wakadhalika nufassilu al-ayati liqawmin ya'lamun sidaas baan aayadaha iyo calaamadaha iyo tusaalayaasha u cadeynaa ummad aqoon leh oo wax fahmaysa Soomaali aqoon ma u leedahay ilaahay aayadaha uu cadeynayo maalin walba aqoon ma u leedahay Soomaali wakadhalika nufassilu al-ayati wala'allahum yarji'un sidaas baanu aayadaha ugu kala dhigdhignaa oo ugu cadeynaa bal inay toobad keenaan oo ka soo noqdaan Soomaali hadaynu nahay ma ka toobad keenayna qabyaalada aynu wax ku kala taageerayno oo danteena guud kaliya ma taageerayna adduunyo aakhiro ma ka soo noqonayna la'allahum yarji'un wali lama hayo waana wax dhibaatadu inoogu socoto meel walba qof loogu dilaayo oo dad loogu dilaayo cidina isu raaceen وكذلك نفصل الآيات لقوم يتفكرون آياتها أساسا وعضينا أمت فكرته ما فكرنا ولا ريال صومالي ما فكرنا حقي وحنا قصو عضان سيدي وحنا جايين ضل كان نسيه
dadkeennii see yahay ummadeennu see tahay sumcaddeennu maanta adduunka see tahay xaaladeennu see tahay dhaqaalaheennu see yahay innagoo nicmada ugu weyn adduunka ku fadhina oo ilaahayna dejiyey meeshii ugu wanaagsanayd haddana sabool ka nahay faqiir ka nahay cidlo taagan nahay laynagu dul khimaarayo kadalika nufasilu laayaati liqowmin yacqiluun ilaahay aayado waxaan u caddaynaa dad caqliga adeegsanaya caqliga aawey caqligeennii soomaaliya haddeenuna aawey caqligii aynu wax ku diidi lahayn waxna ku ogolaan lahayn aawey shacabow anigu lama hadlaayo siyaasi waa horaan tufi waan iri waa horaan tufi dantiisa u shaqaysta mar horaan riday mar hore ayaa nacay dantiisa kaliya ka fikira ma jecel wuxuu doona ha sheegto iyo hadalku doona ha ku hadlo camalkiisaan fiirinaynaa iyo shaqadiisa marka noqosho laynagama hayo oo aqoon diin iyo adduunyo waxa ku socda laynagama hayo oo aayadihii la caddeeyo fikir laynagama hayo oo aayadihii la caddeeyo caqligeenni inuu soo noqdo laynagama hayo marka waxay nagu dhacaya inay nagu dhacaan sidaas inoogu dhacaan maanta waa ayaan darro way dagaalka beled xaawa ayaan darro wey inuu sii socdo oo qaabkaas ay sii socotana ma aha waxay ku soconaysaana wax kale kuma socon lahayna waa Soomaali qabyaalad wax ku taageeraysa wey wax kale kuma socoteen caruurtana maanta looguma laayeen maanta meesha looguma laayeen waxaan leeyahay marka war Soomaaliyey ayaan darradan ina haysatay qabyaaladda ee darraad aan ka hadlaynay shalay aan ka hadlaynay ee niman siyaasiyiin iyo nin dan wata lagu taageerayo dadkii ay ahayd maxkamada in la taago ayaa la daba ruculaynaya dadkii ay ahayd in maxkamada la soo taago oo dembiyadii ay ummadan iyo qarankan iyo taariikhdan ka galeen lagu xukumo ayaa jagooyin lala raadinaya madaxweynayaal lala raadinaya wasiir lala raadinaya jagooyin inay qabtaan lala raadinaya abaalgud loo raadinaya iskaba dhaaf inay xabsiga ku abaadaan iska daayay ayaa lala raadinaya Soomaali inaga u sababa qabiil kasta u sababa reer kasta u sababa magaalo kasta u sababa والله أنا عد كلا أجرين إن الله لا يظلم الناس شيئا ولكن الناس أنفسهم يظلمون ضدكو إيجا نفتو الظلمية الرمهانو إيا أيان درهاس ويسيس عنيسا وين جريسا من استاجيسو إلى ضدك الصوماليات هور ضدك كعان ضدك الصوماليات بان ليه يعني ما أنت إلى ضدك الصومالي قبيل كي وحكو تاجرين جوجيان قبيلات بيحكو التاجرين دان أبو جرتانا مجرتو dan ugu jirtaana ma jirto marka walaalayaal waxaan leeyahay arintaas waa ayaan darro dhalinyaro inta la soo qaldo dhulkoodii lagu soo maaragtay diro oo magaalooyin saq dhexe iska hurda xabad lagu asqaysiyo waxa la ii sheegay masjidkii beled xaawo oo masjid alqadiim la yiraahdo oo odayaashii ku cibaadeysanayay ee wada xufaada ahaa ay 9 saac iman jireen saaka salaad subax lagama tukan warkay soo gaaray warkaas salaad subax lagama tukan salaadii subax lagama tukan muadinkii markuu dabcan inuu yimaadana noqal yiri noqon meesha waa la haystaa ka bax baa la yiri meesha adami meesha musiibada iyo inkaarta ya ka dhacday meesha bal fiiri adiga aan ku soo khatimayaa waxa iigu daran dad aan garanayo dhalinyaro wadaada ahaa oo diinta jeclaa oo qabyaalad darteed ama dagaaladan qaarkood ugu dhinteen ama qaarkood ay hadda ku jiraan maxay u dirirayaan waa in adeerkay baa doonaya inuu xukumo haye oo hadduu marka isagu xukumayo ma dagaalamaysaa ma Soomaali kale xabad ku asqaysiinaysaa wada toosan ma wax ku raadisid haddii wadadii toosnayd ama siyaasadda lagaaga adkaadana waqti kale ma sugtid ama wada kale ma fiirisid يا ما تذكر لينيسا ما أمضت بابينيسا ما مجالات دومينيسا ما تذكر بابينيسا وحاس وحسح ما هريبان وشيء وحنكسو ختيم وركيجا يعني مدحوينها جوبلاند أحمد محمد سلام وأرنتها لك صعوته أما أكتوذ إيه كده عيسو هريبان هذا كور فرين هل كانوا ودري وأنا كنت ما يدين تينو سيفي عنو يقانو
سياسة قاركد آخرها لقوايا أدونا والقوايا سياسة قاركود آخرنا والقوايا والقسيقة أدونا والقسيقة قدوميه هوري أو جبلان دي صدر ماركتي أما وزيركي هوري عبد الرشيد جنن oo isagana ciidamadan iyo dadkan soo duulaya wata loo soo dhiibay Soomaaliya qaran dhan baa wuxuu u dumay jabhado Soomaali ah oo magac Soomaaliyeed iyo qabaa'il Soomaaliyeed sheeganaya inay qarankoodii Soomaali ku soo duulaan oo Itoobiya ay soo hubayso oo ay Soomaali ku soo duulaan wayna dumiyeen bil ficli way dumiyeen 10 sano تضباطن يسددي إلى سجاشن كودي بجبهة قبيل أي دجالمية SSDF SSS على قدح شيء كرتا سومالي وحنا هين هل كان مقالة هدا نشوفه تركيا عرورتي نيبا مالها يعسن وبوليسكا تركيا وهابين كي كجورا تردينوي كدحضا كجورا يوضع الرئيسنا أيا لقى جورا dhinacan badana waa laga soo qaadaa Greega u dhaxaysa ayaa laga soo qaadaa arurihiini way reer hebel SSS iyo SSS iyo SSS baa dhalay marka Ilaahi subhanahu wa ta'ala cidna ma dulmiyo Soomaaliyay aynu wacdiga Ilaahi qaadano oo aqli ku fikirno oo waxa kan diidno waxa xun aan diidno Ilaahay xaaladan in ku jirno ما بدليو هدان حال كأنه نجوا حسك بدلين قبيلة دا إيو مجرمين تا يدتك ظالمين تا يدتك وحرقية أو إنه ظلمي أو صعبتم إنه ورير هبل كلينا إنه نسكت إنه رنتاس إنه كوانتونه أيات دمانتين صومالي أو العافمات كيد وجرا هديك لا توحويه وإن النفط إنه أتعزينه صومالي دمك هايستا إنه سدا سهانا يهدي يعني سداس يكسي جرتواني وحبك بدلين إلهي سبحانه وتعالى توفيق لسانه وفجير ربنا سبحانه وتعالى أنت الصومالي كدي منيسا إلهي سبحانه وتعالى يا مسلم كاهون حريستو وحي دبكو وضنا إلهي سبحانه وتعالى هكقبتو إلهي سبحانه وتعالى تلدي أن هتوسيو ربي سبحانه وتعالى هنقوها نني وضدي ستوصل صلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين